أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورك صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنما أحد خطب حساسية ينوصى صعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية أباب الكسو عدا حفيز كمدحويني هوري فرماجي إسلام مركاسين اللدون يوين حلك اللوغة قادر رئيس الوزارة محمد حسين روبلي وهدي أي معقول نقطة حفيز كمدحويني هوري صومالي الدوهاني محمد عبد الله فرماجو أي وحا كسو عدا دقاقيو سياسة ديد أو حق له تاس أو لصورين يو إن قرشيال عصب لدجين يو إسلام مركاسين مركاني أو مدحويني هوري صومالي فرماجو ستوسي إسكو قرحين يو dal kana oo dagaal soo ka yagelinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo ayaa habeen hore ka hor yimid talaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ta oo ahayd lacagtii Imaaraadka laga xannibay 4 sano ka hor oo uu fasaxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina raali gelin siiyay dawladda Imaaraadka Carabta farmaajo ayaa amar dul dhigay gudoomiyaha bangiga dhexe isagoo faray in aan lacagtaasi oo gaareysa ku dhawaad 10 milyan oo dollar Mareykanka ahi aan la bixin karin سياسيين كاقدو مدحويني هوري صوماليا دوهاني فرماجو ايا شيغيا ان اي سعودان قرشال لغو مقا عابو الرئيس الوزارة عصوب كاس او بدل انخونيا محمد حسين روبلي سورتا قلني مدى وقت يدا سو ادنا ايا لا شيغيا ان لغو دواقو الرئيس الوزارة هسي او هوش دورشاد ميشي دا اوغو سيودو ما دام روبلي لغو ايدي يدول دن قود اح ان او ديسان ايو اسلام مركاسين هوشي لو حل ساري وح عن اهين او فراها كل جيرو واسيد اي هذا كو ديگين مدحويني هوري صومالي دوهاني فرماجو ايا لاتشيا دي ادن بيي لا يالان ايا دي ناعيا دا كا اكدو سي لو سو سارو دي كريت دا مغا عابد دا رئيس الوزار عصوب ايا دو لا اوغين حالة دا دل كا اي غلي كرتو ميل حاليس اهي سيدا لا سادالي نيو رئيس الوزارة ايا لو مغا عابد دونا ميد كميد اهي شخصيات كا او دو مدحويني هوري صومالي فرماجو وحانا معقول اهي إن علي محمد جيدي لو مغا عابو هدي وارن تاسي سمييو ميل كدع حوغن أيه كنو قونيسا أود خيبسيغا دولة دا فدرالكا صوماليا سيكاس دبها أهاتي الدون كشعبكا صوماليا دي بيش عالمكا مكا أغلان دونتا إن فرماجو او مركاني سمييو قار اسكا تورن مدل كميل حاليس أهجلي نيسا دينا عكال دولة دا فدرالكا صوماليا يا كان نقو تيقو آنكي أي هري اوغو حرتي تري منالكا غاركا أهموفكون إيه غرونكا ديارة دا هادن عديس لماركاسينا أي أذيك سدان هاي أدا قرامة دا ميدوبي عيدة مدى أمي سومية سفارة دا رير قلبيت كاهي سيدا أي شيغ يان وررك هاتان صوبة حيا ee laga helay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho wasiirka amniga gudaha Abdullahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminalka Mofcon kaas oo ay fuliyeen hay'adaha ku shaqada leh sida ay ogaatay warbaahinta arintani ayaa waxa ay ku timid kadib wada hadallo dhexmaray wasiirka amniga iyo diblomaasiyinta ku sugan gudaha xerada xalane oo ka wada hadlay xayiraada la soo rogay oo ay horay uga hor yimaadeen qaramada midoobay ee Amisom sidoo kale ila wareegyo ku dhow hay'adda duulista rayidka ahi oo lala xiriiray ayaa xaqiijiyay in la fasaxay terminalka isla markaasina uu haatan sidii hore u shaqaynayo amarka lagu xiray terminalkan waxaa hore u soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaacisay in dhowr sababood loo xiray Mofcon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaabka aan ahayn qaramada midoobay Amisom taasi oo jabinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada qaramada midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayaga oo aan ka hor waaxda socdaalka u soo gudbin dokumentiyada rasmiga ahi go'aanka ay dib ugu fasaxday xukuumadda Roble isticmaalka terminalka gaarka ahi Mofcon ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah isla markaasina uu khilaaf hor leh ka dhashay tallaabadii uu qaaday Roble ee ku aadanaa dib u celinta lacagtii hore looga qabsaday dalkaasi Imaaraadka dhinaca kale faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo culus oo ay ciidamada ammaanka Jubbaland ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa laga fuliyay inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi iyadoo ay ciidamadu ay tageen guryo u ahaa bartilmaameedkooda sidoo kale ciidamada Jubbaland ee Soomaaliya howlgalkaasi ayaa dhalinyarada qaar ee ay qabteen weydiiyeen su'aalo la xiriira amniga qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa looga hadlay baaritaanada oo ahaa kuwa xoogan waxaana lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha wada tashiga qaran oo qorsheynaya in ay xilka ka qaadaan general Odawa iyo dhagar qaba Yasin Farey arrinkaasi waxaa cadeeyay Cali Jaab ku jiray oo
ah nin aad ula socdo arrimaha fila Soomaaliya iyo gudiga wada tashiga qaran Cali Yare ayaa yiri in ay garwaaqsadeen in amniga qaranka yahay mid dastuuri ah oo aan lagu bedeli karin teendada afisyoni waa xaqiiqda oo ay wajahayeen raggii runta iyo riyada isku qalday balse shardiga ah waa in la bedelo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey oo dhanka awooda qaybsiga halbeel ka soo wada jeedo ayuu yiri taa ayaa caddeynaysa in Cali Yare Cali uu aad ugu cabsi qabo in halkaasi xilka looga qaado arrinkaasi waa bartilmaameedsi iyo duulaan dad gaar ahi lagu soo qaaday kii difaaci lahaa loo soo dhiibay ayuu yiri marka laga soo tago inuu Yaasiin Farey yahay kusima ku yimid heshiis siyaasadeed oo haddii uu baxayo ay tahay in ay la baxaan dhammaan intii ku timid heshiiskaasi haddana dhanka kale waa xujo taariikheed oo fac ka fac hor ooli doonta madaxweyne Cali Guudlaabe iyo guddoomiye Cumar Finish in ay markhaati ka noqdaan jananadii ay siyaasadda ku matalayeen oo ay hortooda ugu adeegtaan rag ay miiska wada fadhiyaan oo ay uga khibrad saameyn iyo waayo aragnimo siyaasadeed dalka ayuu yiri si kastaba ha ahaatee Cali Jeeb ku jiray oo ku magacaaban guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir isla markaasina u hadla inta badan fila Soomaaliya maamulka iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina inta badan boostiyada oo soo dhigaya Facebookgiisa ay u soo dhiibaan fila Soomaaliya ama agaasimaha madaxtooyada fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee miiska ayay saaran yihiin in xilka laga wada qaado isla markaasina lagu bedelo rag ayaga ku heyb ah oo daacad ah isla markaasina ummadda Soomaaliyeed si siman ugu adeegaya aanan marnaba hoostagaynin madaxweynihii hore dhagarqabe dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dhinaca kale shirkii golaha wada tashiga qaranka oo maanta soo dhammaaday iyo qorshaha xiga saacado ka hor ayuu soo dhammaaday shirkii maanta ay mar kale isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kulanka maanta oo intiisa badan looga wada hadlay tabashada ka soo laabatay kuraastii la doortay ee xubnaha golaha shacabka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in madaxda ay isfaham badan ka gaareen xubnaha shirka ka qaybgalayay ayaa isku afgartay in berri mar kale la isku soo noqdo iyadoo kulanka berri lagu heshiiyey inay ka soo qayb galaan xubno matalaya golaha midowga musharaxiinta mucaaradka kulanka berri ayaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii ay u dhacday qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka qodobada ugu weyn ee shirka golaha wada tashiga qaranka laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaare Roble madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Puntland iyo Hirshabeelle Jubbaland Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aragti isku dhaafsaday madasha waxaa dhiman in gunta loo galo qodobka muhiimka ahi maalinta isniinta ah ayaa la filayaa sida uu qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo shirkaasi lagana soo saaro warmurtiyeed ku saabsan doorashada iyo amnigeeda dhinaca kale darawallada gaadiidka nooca dadweynaha ay raacaan ee ka howlgala degmooyinka Dharkiinle iyo wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta bannaanbax cabasho ahi ka dhigay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah gaadiidleyda ayaa si weyn uga soo horjeeday lacag aan sharci ahayn oo ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo ku sugan degmooyinka Dharkiinle iyo wadajir ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah gaadiidleyda BLK oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamo hubaysan ay jidgooyin u dhigteen gaadiidka ka howlgala degmooyinkaasi isla markaasina looga qaado lacag aan sharci ahayn oo ay ku sheegeen inay tahay baadcad sidoo kale dadka dhigayay bannaanbaxa ayaa tilmaamay in xilliyada qaarkood ciidanka lacagta ka qaadaan ay dhibaato u geystaan dadweynaha saaran gaadiidka ay wadaan lagana dhaco moobeelada iyo waxyaabaha kale oo ay wataan waa sida ay hadalka u dhigeene si kastaba ha ahaatee ciidamo aan la aqoonin meel ay ka tirsan yihiin ayaa dhibaato xooggan ku haya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho taa oo ay u dheer tahay in canshuurta ay bixiyaan lacagahaasi baadda ahna laga sii qaado dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka